أنا ما كنت على شحال كان فوق درت ذا وحس إنه مو أركين بقى جعل وجرى لكن واحد جعل ما ساس كان في لين أنا هذا أيوة ما قلت إن أنا جعلت سمان حأبقى من أنا كنت على هذا أيوة راح له دورت مليت وروح ده وجهي معهن وقلبي أنا قلبي مجدنا وجهي أركينا سمان أذيك كم عبسني استمع أنا أذيك نسيت أذيك أسميني أنا لو سميع أنا ما بقى أنت أصلا يقول عسم ملينا وأيوة القرح بدنا هاي وأيوة حتى ما كان إنه ما تأيدي زم ملينا وأنا أمين سنة هاي جور البو قرح بدن إن نهلي كرواي وأنا قرح بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب السودو هذا وانيق ولكن عبد الكريم يوتيوب كديك داون سنة دونيكاب official ما أنتوا حنيدين وذا برنامج كيني حقا يوتيوبر وأنكو سوقادان دورنا يوتيوبر كعان كأه رضوان إساق يوتيوب كيسا وحاو كهدلا بدنا أريمها جعيلك أسيقو كسو كرديي برنامجيو آد وتيسنو كلا دوان يوتيوب كيسا هدانو قدو قلنا وحاو فري 21 جون 2020 janalkiisu wuxuu ku xiran yahay wadanka Kenya viewskiisu wuxuu gaarayaa 37,447,800 subscribe-tiisuna waxay maraysaa 385,000 muuqaalada uu soo geliyay waxay gaarayaan 274,000 total grade markii la fiiriyo wuxuu kaga jiraa grade B aaladda wax lagu saadaaliyo ee social blade wuxuu kaga jiraa 162,404 حق subscribe rank markii la fiirino wuxuu kaga jiraa 1852 xagga views rank markii la fiirino wuxuu kaga jiraa 243,000 kana markii la fiiriyo kaalinta uu kaga jiro wadanka Kenya janalada ka furan waa kaalinta 78 Ridwan Isaaq 30 maalmood ugu dambeeyay waxa uu korodhay 14,000 subscribers ah xagga views markaan fiirino waxa uu korodhay 2.24 milyan Ridwan Isaaq lacagta uu YouTube ka sameeyay waxay u dhaxaysaa bishii 506 ilaa 8,000 oo dollar halka sanadkii ay u dhaxayso 6,000 ilaa 97,000 oo dollar Ridwan Isaaq wuxuu ka mid yahay YouTuberada Soomaaliyeed kuwa soo daadihiya mase muuqaaladooda ay u badan yihiin dhanka jaceylka khaasatan hadda barnaamijka ugu dambeeya oo hadda channelkiisa ka socdo waa la kulanka jaceylkaagii hore halkan hoos markaynu fiirino waa muuqaalada uu soo geliyay iyo qiimaha lacageed ay u sameeyeen tusaalahan talaadii muuqaal soo geliyay waxa daawatay 224,000 xagga lacagaha uu ka sameeyay oo jeedaan $12 ilaa $103 $9 ilaa $20 lacag aad u fara badan ayuu ka sameeyay